ugaarsiga logisiyadku libaaxyada inta badan dhaxdooda waa mid ka caana sidoo kale waxa ay dhaq ku hayaan dhaqdhaqaaq ah iyo sidoo kale khaladaad ka imanaya dhanka iyo logisiyadka mid kamida libaaxyada ayaa aad ugu dhow logisiyadka balse haatan raxantu ma samayn karto shah iyo qorshetoona mid kasta waa inuu ugaarsado mugdiga habeenka la'aanti waxa uu qabsan karaan waana inay u korgalaan habeennimo qorshahooda ugu weyn ee saafay waa in iyadu weerar gasho dhalahuna ay saacideen waana inay ku dhaqaaqaan mana garanaysa logisiyadku meel uu ka imanayo weerarku waana inay keliya tadidaan logisiyadku iyagoo jaha weerar ku dhacay sidoo kalena kuwa daciifka ee yaryare ay halka doonaan u carari karaan adeegsiga iyo isku qarinta ka inta libaaxu waa u muhiim caalweyntu ma arki doonto raxanta libaaxa oo dhan doorashada midda ku habboon waa muhiim waxaa si kedisa khalkhal iyo jahawareer ugu riday libaaxyada qorshahoodii mid yaroo ka mid ah waxaa isku dayaysaa hooyada inay soo joojisa lo'da waa saafa kadib markii uu ka qasay waa mid ku ciyaaray walaalkiina waxa uu fadhiyaa xagga hore balse mararka qaar fursado kale iyo calaf ayaa ka adeegi kara waa mid aad u gacan fudud saafa sidoo kale dhaluhu waxay la qabsadeen hooyadooda shaqadeeda isla markiibana mid ayay qabteen waa inay si dhaqsiya badan u cunaan aagani waxaa ka dhow labadii soo galeetiga ahay ar kuwaasoo iyagu damac badan leh waxaa soo galaya habeen iyo mugdi waa waqtiyada inta badan halkan ugaarsadaha iyo la ugaarsaduhu isku waajahaan sidoo kalena makiita waxay raadinaysaa fursadaheedii waqtigan oo kale habeennimadu waxa badan fursadaha balse logisiyadku iyadu hal meel ayay daaqda halkaasay isugu rurto balse ugaar yahaanadu ama ugaarsadayaashu iyagu way qadhaab tegayaan elato samirka waa intaaso halkani wuxuuna ka heshaa waxay samirtaba halkani waxay ka heshay mar dambe oo ay si deg dega ugu bootay una qabatay mid ka mid ah bakaylayaasha waxa uu maanta ku guulaystay inuu helo waxa uu caluunto midkaasoo ah bakayle balse mararka qaar ayaa waxa uu la kulmaa wejigibax inaan waxbaba helin balse middaasu kama dhignaa inuu sidaasi ku qadayo ilaahay meel kale ayuu ka arsaqaya ama calooshiisa ayaa uu bakaylidku haystaa uu ku noolaado maalmo libaaxyada soo galeetiga waxay iswaajahayaan logosiyeedka halkani safuuti habeenkiina waa waqtiyaday ugu badan yihiin fursadaha ugaarsigu iyo guulahoodaba xoog iyo xeelad waxay isugu geenayeen si ay u dili lahaayeen middana dhaawaca waa askarta ilaalinaysa ma dhib yaraa midkiiba miisaankiisu waa hal tan balse libaaxyadan soo galeetiga ma laha istaraatiijiyada ku weeraraan balse wuxuunba wada hunguri waa qaar kana adag sidoo kale waxaa kacay dhas badan sidoo kalena waxaa midii dhaawac ahayd muqraata looga tegay loodina ka diday beel bannaan
ibaaxyadani maanta waxay heleen chance. weerar iyo weerar celis kadib, tamar badan iyo dagaal dheer kadib, libaaxyadu waxay muteen rafaad, run ahaantii dilista loogasiyeedku libaaxyada waxay ku tahay dhib badan. Waxay quudanaysaa muddo 3 bisha balse waa haddii ilaashadaan waxay ku jireen xuduud kale, sidoo kale waxay ku jireen gaf iyo khalad libaaxyada kale ka galaan. Balse waa haddii maamulon ka ilaashadaan dhurwaaga. waxaa soo weeraray 22 ruwaa, waa qoys ruwaaya, waana dagaal adag. Waxay gashadeen dhexda. Ruwaayadan tirada badan leh, waa qaar halkan uga dhaqma, sidani mar walba. Way ku soo dhawaanayaan ruwaayadu, waa qaar oo tiro badan oo qoysa. waxaa laga joogaa 18 saacadood isla markay dileen, isla mar ahaantaasina haatan way ka dharkeen, sidoo kalena waa iskaga tegayaan. waxay dul joogaanba muddo dheer kadib, dhurwaayadu way isla dhigayaan haatan, balse caqabada ugu weyn waxay ku tahay waaga uu haatan soo dilaacaya. waxay waajahayaan dhammaantood cabsi, xataa dhurwaaga iyagu waa kuwii xadkani lahaa. waa kuwa laba ee Marsh Bridge, sidoo kalena waa mulkiilayaasha xadkani iska leh. waxay haatan tahay ujeedadooda ugu weyn inay difaacdaan dhulkooda, balse ujeedadooda haatan ma aha inay ka qaadaan raqda. waxaa lagu hayaa xad aanay lahayn. su'aashan waxay noqonaysaa talo maanta, ma difaaci karayaan nafahooda marka laga yimaado raqda iyo wax halkani ka taagan? way isdhibranayaan, waxaanay muujinayaan deganaansho badan. way soo qadhaab tageen, balse waxay soo qadhaab tageen meel qaldan. waxa uu la tusay awood, sidoo kalena waxaa la siiyay digniintii ugu dambeysay. way ka adkaadeen, waxaana haatan u yeedhayaan qoyskooda intii kale. toddobaad kadib, waxay mar kale la kulmayaan 2 aar qoyska intii kale. waxay ku wanaagsan tahay mar walba midowga. salaan degdeg ayaa la kala qaadanayaa, ugu yaraan cabsida ayaa ka baxaysa, sidoo kalena waxay helayaan cunto. balse sharcigu waxa uu dhigayaa inay u hor cunaan kuwa labka ee waaweyn. sidoo kale wadaagu halkani ma aha wax fudud.